qorraxdo aroortii qaybi sayf laara maqaan saroobaad daruur midaab ku qarisay abwaankiistaa sameeyey brofeysar cabdulqaadir maxamed shirwac ayaa shirka hobyo waxaa loogu doortay madaxweynaha beesha nabadoonka soomaaliyeed war beesha yeela mayna ma madaxweyne gaar samaysad nabad iyo noolal markay qaybi say gobolada galmudugna ay aaday wax kala miyaa u harsan dulmiyaad wada iyo dadku waxaanu yeelay meeshana waad ku dagan tahay doqonnima ku hayse arooya beriga xaa soo yeerahe warwarka waad iga dhex gasheene shirkii hobyo waa la soo xidhay maanta war shirkii dhuusamaraa ma furmay yaaya wax la xidhaayo iyo wax la furaayo badanaa beriga waran wax liilaa shirka yaa abaabulay shaxda xeerka yaa garan shufeerkiisa wakii war shirkan nabadii nolol looguma soo horjeede adiga maxaa ku waalay warar kale maanow waxna ma akhrisitaana tv-ga qaranka soomaaliya maanta waxaa lagu qoray afkii aadan isaaq dhegayste hadhawaanke ra-iisul wasaareke soomaaliya xasanow caliyow khayre ku darartay magaalada baydhabo may banaa filayna dhowaan inaynoo koyto inta kalena madaha isaaqan u dhaafi hadhowaaw gacmo furun ha ka dhowaaw biigoobamna ha ka dhowaaw eleenga lakiin deediyo hay yak jartii waryahaanasa ku tabti reetoawna niingobana haddii reer koonfur gargabeed eenna maamul goboleedka jeeb leengnana ertang luuqudi maaymaaygana inu tv-ga qaranka laka agriyoona isan warka musuq musuq ee kasheentang mana gobata warya ee may weelasaan dastuurka dib in agriisada baalis sagaraad fakrada hoosay siyaasada hoosay waraadeela soomaaliland haddaanu nahay suudaan iyo soomaali waxa ku hadasheen annagu kala garanba mayno war waxaa soo dhan waxay ugu darneed gabadha komantiga ka dhiibatay waxay tiri ilaahay wuxuu igu gargaaray cid reer baydhabo darsi laah war war ma haysaane waftigii soomaaliya uga qayb geli lahaa dhagaysiga maxkamadda dacwadda badda waxay joogaan heeg ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda hogaaminaya waftigii kenyana weli ma imaan marka soomaali waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogto arrintaa dacwada badda dowladda soomaaliya in lagu garab istaago kala sooc la'aan waxyaabihii laysku mucaarad jiray iyo siyaasad ma aha waa qadiyad soomaaliyeed war dadkaad u baaqayso soomaalilan iyo jubbaland ma ku jiraan waraadeel waxba garan may sidee ninka hogaaminaya wafdiga waa khadar maxamed guuleed waana nin soomaalilan dara qowdhino haddii dacwadaan nagu taageerin imaaraadka oo boqol waddan idin dhexaysa aabadda yaraad idinku qabsan doono markaasna waxaan ka baqaa inaad soomaali soo xusuustaan maandeeyo baddaan cadow badaana war waxaan maqli jiray dowlad xumo dowlad la'aanay ka roon tahay war timi teelteela bidaaraa ka roon war warkaa naga dhex gelinne maanta haddii aan dowlad la'aan ahaan lahayn kenya baddaas cid kula dooda ma jiri lahayn dowlad ma xumaate dadka xun ilaahay waba kuma xumaadaane dadka xun war anugu kenya waxaan odhan lahaa allaa weyn ninkii aamin awoodle hawmad wariba aayaheeda inay garato iyadaali waan ognahay dhulninkiisiba iskale dhulninkiisiba iskale badninkeediba iskale badninkeediba iskale war inuu kenya waxaan dhihi lahaa looda iyo hawootay haddaad loofarnimo keento laguug iyo lagaan kaa diliyo wadar ulayntaada kama labalabeeye dhaqsan waranka looshtaay waana taan hortii luuman jiray lahamka kaagaay ludda iyo maqaarkii iyo laftaan kugu liqaayaay hallu goon lixaadkii ma luminaan lahaan jiray abwaane eedii eedaan mahadsanti laakiin doonfardada oo kenya siday uga wadiina waxaad ilowday abwaane laalaasigaagaan arkaa waa selulata war anugu weligay ma arkin dad maalin kasta intii la rabay laga dilayo bad u doodaya adinka koor war mudug dad dhiig lahaa ka imaan jiray hankoolka galmudug say wax ka yihiin hooyna mugadle maayada anaa hadda ka soo baxay malaayan wataa bilaayana ma soo arkine waxaa oo sheeshoogeysiin maxaa waaye waa lax dhukan abaarmoog midkaani dhulninkiisiba iskale
قال أصول مدام ما يداس كوه هاي استاذ كعلي وردت كنا جيت كاس كويمت واد والتين كيا كانت شجع سنة واد والين لا لا كحتى واد والين وريه ماذا أي الدوية واد والتين واد والتين واد والتين واد والتين إيه